kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ugu magacdarnay saddexdii mucjiso ee ugu waaweyneed ee lagu arkay doorashadii lagu doortay Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug iyo ku xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Saddexdaasi mucjiso waa mid ay kaga duwan yihiin guud ahaanba doorashooyinka ka dhacay maamul goboleedyada dalka. Maxay kala yihiin warbixintan gaarka ah ayaad uga bogan doontaan? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku horeyne, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doortay Axmed Cabdi Kaari qorqor kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qorqor ayaa ku soo baxay wareegii koowaad ee doorashada isagoo helay 66 cod, halka musharaxii kale ee ku xigay ee Cabdullaahi Axmed Samatar uu helay 9 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa wareegan ku haray Cabdiraxmaan Axmed Sabriye oo helay 1 cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo helay 1 cod oo keliya. Musharaxa ku guuleystay doorashada oo ay wadatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba horey loo sii saadaalinayay inuu yahay ruuxa saxda ah ee ku guuleysan kara doorashadaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyay inuu xilka madaxweynaha Galmudug ku guuleystay qorqor isla markaana uu hoggaamin doono 4 sano ee soo socota. Intaasi kadib waxaa ay xildhibaanada guda galeen u codeynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku xigeenka, kuwaasi oo gaarayay 5 musharax. 5 musharax ayaa wareegii koowaad kala helay Cabdiqani Sheikh Cali Diini 26 cod, Cali Daahir Ciid 26 cod, Maxamed Xaashi Cabdi Carwi 12 cod, Saadiq Cabdullaahi Xaashi 7 cod iyo Axmed Taajir Yuusuf Warsame oo isna helay 6 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa wareega labaad u gudbay 4 musharax ee ugu codadka badnaa wareega koowaad, balse inta aysan bilaabin codeynta ayaa waxaa tanaasulay musharaxiinta Maxamed Xaashi Cabdi Carwi iyo Saadiq Cabdullaahi Xaashi. Sidaa daraaddeed waxaa wareega labaad oo aad u adkaa ku tartamay Cabdiqani Sheikh Cali Diini iyo Cali Daahir Ciid oo min 26 dhibcood kale helay wareegii koowaad ee doorashada. Sida uu shaaciyey gudoomiye Gacal, waxaa ugu dambeyn xilka madaxweyne ku xigeenka Galmudug ku guuleystay musharax Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod celcelis ahaan, halka Cabdiqani Sheikh Cali Diini uu helay 31 cod oo keliya. Doorashada ayaa waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Galmudug saddex ay u qaybsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan 2 baarlamaan iyo 2 madaxweyne xilligan aan barnaamijka idiin soo duubayno, balse saddexda mucjiso ee warbixinta aynu ciwaanka uga dhignay haddii aynu eegno waxay kala yihiin: 1. Axmed Qorqor waxa uu ahaa ninka kaliya ee inta ay doorasho ka dhacaysay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya wareega koowaadba ku xaqiijiya inuu yahay madaxweynaha maamulka, iyadoo horey ay u jireen xubno kale oo ka qaybgalayay doorashooyinka kale ee maamul goboleedyada dalka oo iyaga muujinayay in ay yihiin musharaxiin saameyn leh. Laakiin musharaxiintii la tartamayay Axmed Cabdi Kaari qorqor gebi ahaanba waxay u muuqdeen in ay wax saameyn ah lahayn, islamarkaana meel cidla ah xilka uu ka helay. Mucjisada labaad ayaa waxay ahayd waxaa gebi ahaanba doorashada aan ka soo muuqan xubnaha mucaaradka oo fursad aan loo siinin, taasi oo horey aan uga dhicin guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Yeelkadeedii tan saddexaadna waxay tahay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan geed ugu soo gaban in ay qorqor ku garab istaagto sidii ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Shacabka reer Galmudug waa ay ku kala aragti duwan yihiin sida ay u arkaan qorqor. Baraha bulshada markaynu eegno, intooda badan waxa ay ka hadlayaan in qorqor uu la mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaana wax uu soo kordhinayo ay iska yartahay maadaama isaga booskaasi ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa qaar kale ay qabaan in ninkan wax badan uu qaban karo, horumarna laga sameyn karo deegaanada maamulka Galmudug, waa haddii uu sheegay in uu u hoggaansamo in waxgaradka deegaanka iyo bulshada baahiyahooda gaarka ah uu ka jawaabo.
أحمد عبدي كاري قرقر أيها وحا ونقون يا مدحوينها اللباد إيه سيدة قارك آهاتن لو آمن سيهي إن دولة فيدرالك الصوماليا أي جيسي مامول قبليد كمي ده مامول قبليد تيدا دالك وحاكو هريي عبد عسيس لفتا قرين أو مامول كونفر قلبيد لقيي إن قستو عبد عسيس لفتا قرين أولا كل ما يو عقبض السياسة ديت أو آدو حوغن تاسي أو سالك كوهيسا إن لفتا قرين ومروال بافلين يو danaha dawladda federaalka Soomaaliya hadaba daawade qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga gaarka ah oo ku saabsan sidee ayaad u aragtaa doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ma tahay doorashadaasi mid lagu wada qanacsan yahay sideese ayuu u shaqeyn karaa madaxweyne qorqor oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb dabcan fikirkaaga waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinada kale ee aynu idin soo gudbin doono mar walba ku xirno Hiil Shacab TV fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe sar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku saleysan ee sida joogtada ah aan idin kugu soo gudbino